Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantiin soo dhawaada walaalayaal. Sanadkii la soo dhaafay 2020-ka shirkadda Google aad wada taqaanaan waxay xayeysiiska ka sameysay $146 billion. Sidoo kale shirkadda Facebook ay wada isticmaalo waxay xayeysiiska ugu badan ay ka sameysay 97% dakhligeedu $86 billion ayaa ka soo galay lacagta xayeysiiska loo yaqaano. Haddaba xayeysiiskaas oo dhan ayaa waxa uu ku shaqeeyaa qaabka loo yaqaano digital marketing amase internetka gudihiisa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan muuqaalka ku shaqeyno marka koowaad. Waxa uu yahay digital marketing waa maxay, qaab fudud oo uu fahmi karo qof kasta, ayaan rabnaa inaan insha Allah muuqaalka kaga hadalno. Sidoo kale walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan qeexno waxyaalaha loo baahan yahay inaad baratid ama si aad samaysid si aad fursadan aad uga faa'iidaysatid. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa baahi weyn inay arrinkan ganacsiyadeenu u qabaan iyo qof kasta muuqaalkan daawanaya qaabku doorkiisa uga qaadan karo ama se uga faa'iidaysan karo. Intaanan insha Allah macluumaadkan iyo xogtan muhiimkan ku biirin, fadlan like saar muuqaalkan, intaas kaliya ayaad igaga soo celin kartaan si uu dad badan u sii gaadho. Marka walaalayaal, marka koowaad insha Allah haddayn qeexno waxa uu yahay digital marketing. Digital marketing waa nooc ka mid ah suuqgeynta, waxa loo yaqaano waa marketing da suuqgeyn, kaas oo lagu sameeyo internetka gudihiisa qaabab kala duwan iyo noocyo kala duwan oo insha Allah muuqaalkan gudihiisa aan ku sharixi doono. Marka inta laga yimaado wuxuu ka duwan yahay digital marketingku ama xayeysiiskan online-ka ah, wuxuu ka duwan yahay noocii hore ee traditional marketing-ka ahaa amase noocii waayihii hore wax loo xayeysiisan jiray sida jaraa'idada ama newspaper-rada kala duwan, sida idaacadaha, sida waxyaalaha lagu dhejin jiray boordadaha, gidaarada lagu dhejin jiray oo kale, kuwaas oo dhan ayuu ka duwan yahay digital marketing-ku. Intaan markii ka nimaadno, digital marketing-ku walaalayaal dhowr qaybood ayuu u kala baxaa. Qaybta koowaad, suuqgeynta online-ka ay u kala baxdo waxa weeye nooc loo yaqaano search engine oo ah meelaha wax laga baaro oo wax laga raadiyo xogta online-ka, ama Google baad gashay amase YouTube baad gashay ama Facebook baad gashay oo kale. Waxaa ka mid ah meelaha wax laga raadiyo oo kale ayaa ka mid ah search engine-nada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah walaalayaal digital marketing-ka social media marketing, meelahan dadku baraha bulshada la dhaho ay ummadu ku kulanto sida Facebook-ka, Instagram-ka iyo YouTube-ka iyo LinkedIn, meelaha kala duwan ay bulshadu qaybaheedu ay ku kala kulanto ayaa ka mid ah meelaha uu digital marketing-ku ka dhaco. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah website-yada uu qofku intuu website ganacsigiisa u samaysto uu soo geliyo waxa loo yaqaano content creation, uu ku daabaco xogag kala duwan, xogagaas oo hadhowto laga helayo marka la soo raadiyo wax loo yaqaano SEO, Search Engine Optimization, oo loo diyaariyo qofka markan badeecada raadinaya inuu xogta uu ka helo internetka. Sidoo kale ugu dambeyn walaalayaal, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano email marketing, oo ah in aad haysatid boqolaal email oo kala duwan oo dadka macaamiishaada ah, oo aad ugu bandhigtid waxyaalaha aad badeecadaha soo kordhisay, waxyaalaha service-ka aad bixinaysid ama xogta aad ku biirinaysid, aad toos xidhiidh idinkala dhexayn karo adiga iyo macaamiishaadu. Waxaa kaloo ka mid ah digital marketing-ka waxaan loo yaqaano affiliate marketing, oo ah inaad samaysid lifaaqyo amase linkiyo kala duwan oo dad sida aad adeegsatid influencer-ka ah ama dadkan youtuber-rada ha noqdeen ama dadka caanka oo kale ha noqdeen, intaad adeegsatid ay u bandhigayaan badeecadaadii iyagoo link siinaya dadka ku xidhan iyaga si ay ganacsigaaga hadhowto ay wax uga iibsadaan. Haddaba haddayn soo garanay afarta nooc ama shanta nooc ee online-ka digital-ka wax looga xayeysiiyo, waxyaalahaad u baahan tahay inaad adeegan haddaad rabtid inaad samaysid waa waxyaalaha ugu fudud ee ganacsi ahaan aad adduunka oo dhan aad ka samayn kartid digital marketing-kan loo yaqaano ama xayeysiiskan online-ka ee loo sameeyo shirkadaha iyo kompaniyadu. Waxaad adoo laptop keliya baad u baahan tahay iyo internet iyo software kala duwan inaad isticmaashid ayaad u baahan tahay. Waxaad ka shaqeyn kartaa dhammaan daafaha caalamka oo dhan ayaad ka shaqeyn kartaa. Waxaan hadda loo yaqaano digital nomads, dadku inay intay Yurub ka yimaadaan Thailand ama Malaysia ama Dubai ama meelo kala duwan shaqadoodii ka sii haystaan oo kale. Marka digital marketing-ku waxyaalaha ku wanaagsan yahay kale waxaa ka mid ah dadkaas oo kale inay badi cashuur ku dhiceen maadaama ay waxaan internet-ka ama mobile-ka dhexdiisa ay ka sameynayaan oo kale, inaan badi leh wadamada qaar aan laba cashuurin ayaa dhacda. Faa'iidooyin badan ayuu digital marketing-ku leeyahay.
mushaharadiisu $50,000 ilaa $70,000 ayaa caalamka u dhaxeeyaan. Meelaha qaarkood ilaa $80,000, hadba khibradda aad leedahay ayay sidoo kale ku xidhan tahay. Marka walaalayaal, qofku wuxuu u baahan yahay rama inuu ganacsigan sameeyo digital marketing, oo inagu nahay bulshada ugu baahida badan ganacsi ahaan haddii Soomaali nahay. Waayo ganacsigeenna oo dhan online-ka xaqiiqatan wuu ka maqan yahay. Qaababka aynu uga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah, waxaan garanayaa hadda shirkado aan soo arkay intaas oo kun oo badeecadood oo kala duwan haya oo gadaya, intaas oo kun oo alaabood yacni meheradoodii u dhexyaalaan u baahan inay macaamiil ogaato ay ka iibsato. Shirkadahaasi website male oo male Facebook male oo Instagram ya haddii leeyihiinna, waxaad arkaysaa badi sanad baa ugu dambeysay ama laba sano ugu dambeysay inay wax soo geliyaan. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan uga dhacsannahay qaabkan adduunka u guuraya digital marketing-ka loo yaqaano. Marka walaalayaal, haddaad u baahan tahay inaad barnaamijkan aad samaysay, marka koowaad waa inaad waxyaalaha u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad designer noqotid, qof yacni wax naqshadeeya oo wax dhisa sida website-yada oo kale sameeya, web developer inaad noqotid oo aad samayn kartid website, aad ganacsi u samayn kartid, aad ku soo bandhigtid badeecada aad markaa gadaysid amase yacni service-ka aad markaad bixinaysid, ha noqdo inaad macalin tahay wax dhiga, ha noqdo inaad tahay yacni online teaching ama online consulting la talin oo kale, ha noqdo inaad product-yo kala duwan aad iibisid oo kale. Waa inaad baratid sida website-yada loo dhiso loona naqshadeeyo, waa inaad baratid sida xayeysiis loo samayn karo oo aad yacni sawir ku dulqori kartid qiimihii, magacii, lacagtii. Marka waa inaad marka koowaad designer aad noqotid oo yacni aad adeegsan kartid software-rada wax lagu design gareeyo, Adobe Photoshop oo kale, maxay ahayd yacni website-ka sida loo dhiso coding-ka oo kale. Waxyaalahaas oo dhan hadda xataa khasab ma aha inaad si technical u baratid. Waxyaalaha graphic design-ka kale loo yaqaano website-kan Canva la dhaho ayaa ku naqshadeynaya si fudud sawiradaadii, qiimihii, lacagtii, wax kasta kugu dulqoraya, adigu wuxuun baad gelinaysaa sawiradiina awalba ku diyaarsan yihiin oo kale, ama waxyuun baad ka bedelaysaa. Sidoo kale website-yo iska diyaarsan oo template ah, WordPress oo kale, hadda uma baahnid inaad maanta dhan koor dul fadhidid website ayaa dooranaysaa, qoraaladiin baad bedelaysaa, naqshadii oo qurux badan ayaad haysataa. Marka inaad baratay sida website-da loo sameeyo waa qodobka koowaad, haddaad digital marketing-ka aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale waa inaad wax ka baratid qaabka yacni content creation waxa loo yaqaano, oo ah website-kan intaana lasoo booqan oo aanan yacni dadka yacni internet-ka la gelin, waa inaad baratid waxyaala gudihiisa inay ku jiraan sida content loo xayeysiiyo oo dadkaasi hadhowta uga faa'iidaystaan markay soo booqdaan, sida inaad samaysid inaad yacni badeecadaada aad qoraalle ka samaysid faa'iidada ay leedahay, qiimahay joogto, waxay qabato. Sidoo kale waxaa ka mid a walaalayaal inaad baratid video-ga oo kale, oo YouTube-ku wuxuu ka mid yahay maanta meelaha labaad ee adduunka wax laga raadiyo oo dhan ayuu ka mid yahay. Inaad baratid qaabka video-ga loo sameeyo, loo duubo, loo sharaxo, loo edit gareeyo, loola xidhiidho macaamiishaada. Waa inaad YouTube-ka qaabka u shaqeeyo aad baratid ayaa lagaga baahan yahay, amase video-yada sida loo edit gareeyo oo kale inaad baratid. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay social media-hani qaybihiisa kala duwan, Instagram ha noqdo, Facebook ha noqdo, YouTube ha noqdo, wax algorithm la dhaho ayay u shaqeeyaan oo maskax baa ku programsan, mid kasta wuxuu doonayaa dadka soo gala ee visitor-ka inuu kaydsado oo haysto. Marka waxyaalahan hadda qofku markuu ku leeyahay muuqaalkan like saar oo kale, waxay YouTube-ka tusinaysaa muuqaalkan inay dadku ka heleen, kabacdi dad badan ayuu sii bandhigayaa. Muuqaalka markasto lasii daawado dad kale ayaa loo sii bandhigayaa. Marka social media-ha sidoo u shaqeeyo waa in aad baratid haddaad digital marketing aad rabtid inaad samaysid. Sidoo kale waa inaad baratid website-yada ama qaabka dadka emailada loo kaydsado, emailo badan intaad qofka maartay emailadaada ka guratid hadhowto iyagoo 5,000 ah ama 6,000 ah website ku siinaya ayaa jira lacag yarbaad bixinaysaa, aad badeecadaadii aad ugu diri kartid emailkooda toosa, hadhowtana ay kaasoo dalbadaan. Waa email marketing ayaa la dhahaa. Qaybta ugu dambeysana waa affiliate marketing, oo waa inaad adeegsatid dadka caanka ah ama dadka badan aad daawadaan ay ku xidhan yihiin adiga oo u sii marinaya adeegii iyo badeecadaad haysid. Waa qaababka looga faa'iidaysan karo. Marka waxyaalaha ka midka muhiimka ah markaad website-kaaga aad samaysid waa inaad website-ka search engine optimization wax la dhaho, waa inaad sii yacni samaysid yacni waa inaad samaysid qaab dadkaasi markay wax ku raadiyaan googlaha amase internet-ka Google markay wax ku raadiyaan
ranking ku kor u soo mari karo oo qofku isla markiiba uu arki karo markuu qofku raadiyo kabo ama uu raadiyo surwaal ama shay ama mobil hadda waxaan raadinayaa iPhone baan Muqdisho ka raadinayaa iPhone Muqdisho aan ku qoray waa in website-kaagu kor isla markiiba uu soo mari karo marka search engine optimization waxyaalaha baranaysid ayaa ka mid tahay marka walaalayaal digital marketing ku xaqiiqatan waa mustaqbalkii waa waxyaalaha aad iyo aad ku muhiima inta uu ku shaqeeyo waa intaas waana sii bedelaa noocyo badan software badan tool badan oo kala duwan oo la adeegsado ayuu ka mid yahay waxaan rajaynayaa marka inaad barataan dadka dhalinyarada ah inaad ganacsiyada waddankeena ka furan ee badeecadaha kala duwan haya had noqoto mid kaluun gada han noqoto mid gada electronic han noqoto mid dhar gada han noqoto mid waxyaalaha caafimaadka gada in aad website u sameysid hadhowtana page Facebook Instagram YouTube video wax kasta aad u soo bandhigtid macaamiil aad u keentid macaamiishana hadhowta aad commission ku kala qaybsataan waa qaabka uu qof kasta oo mobile haysta amse internet haysta uga faa'iideysan karo Facebook page waa samaysay 10 dukaan ee kugu dhow waxay hayaan ayad qiimeyaashada soo gelisay lambarkiina waa soo raacisay hadhowto qofkaana waad ku xidhi kartaa isagina suuqgeyn macaamiil baad u keentay faa'iido ayaad ka wada heli kartaan waa waxyaalaha ugu faa'iidada badan adduunka daafiisa kala duwan ayaad ka samayn kartid marka walaalayaal muuqaalkan insha Allah maanta wuxuu ku saabsanaa digital marketing toolasha la isticmaalo iyo insha Allah mowduucan hadda doonaysaan qaybo dheer inaan si sharaxnaa qaybta hoose commentigaaga ugu dhaafaan akhrin doona wa walaalkii sikri Cabdullaahi Cali assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh